بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن دعوة ديال كسر دواء برنامج كين حقي حق اس تي في يجيك كيبل برنامج كواحد كجاه اللي دونا الرمال الله حريرة أمورها الدلك الصومالية كتاجن جارهنا مقالة مقدشة يعني هذه دونا وحنا دول استاجد دونا وريه لقوا مجعبه قربية ميوه عبد العزيز أحمد قربي أو مقالة مقدشة طبعا أي كحد دولة فدرالك الصومالية وريهاسي waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray idaacada iyo TV-ga goobjoog isla markaasina uu u qaybsanaa dhanka qoraalada website-ka warbaahintaasi ay iska leedahay sababaha loo xidhay ilaa iyo hadda siyaasiyiin kala duwan oo cambaarayay xarigiisa iyo dabcan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyaga laftoodu ka hadlay xariga wariyahaasi isla markaasina cambaarayay waa dul istaagi doonaa waxa kale oo dul istaagi doonaa eedaynta loo soo jeedinayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la xiriirda in uu qaatay mashiinkii oxygen-ka isbitaalka Martini loogu deeqay bal iyadana waanu dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo wixii kale aanu ku gaadhnaba aanu kor istaagi doonaa ilaahay coronavirus baalaha idinka mariyo saaka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo aan ku sugannahay waxaa aad loogu soo daayay askarta booliiska ee waddankani Kenya kuwaasi oo dadka jidadka u taagan isla markaasina qof walba oo aan wadanin face mask bahalkan la yiraahdo ama afgashiga xabsiga ayaa loo taxaabaya liinta loo badinaya waa in jawaan leena loo raro dad badan baa dabcan laga qabtay ilaahay ha ka soo daayo waxa ugu badan maaragtay la isku ugaarsanayaan saaka waa face maskigaas oo qofkii aan wadanin maaragtay ay askartu qabsanayso isla markaasina ay urursanayso la tagayso farcaradood baan kullay anigu kaga badbaaday oo saaka aniga oo aan wadanin baan askartii oo dadkii ururinaysa soo dhaxgalay marka way qabsadeen kadibna jeebku bay u jireen meel fog muuna jirin ayar baan la soo baxay oo afkan ku dhijistay marka muran kadib waan ka soo baxay saaxiibkay hadraawiyare oo isagana dhinacaas fadhiya xaga kaamirada gadaasheeda isaga laftiisu farcaradood buu kaga baxsaday kaga badbaaday barreelka case un baan saaka isagoo aan la kulmin baan u malayn in kasta oo isaga laftiisu uu xogtaasi ka dheeraysay aniga waa idinka dhaway mugtahay xaafadda waa idinka dhawday sidee waad naga dhawday mid kale ta ani maba soo gafaba guriga qolka ku soo dhaxda qolkan ku soo dhaxda xafiiskan la imaada runtii ma aqaan ani bud iyo wax laga bixi karo $200 ganax nifican bata waag marka arrimahaasi baa Nairobi saaka ka cusub ilaahay bahalkan caqabad badan buu ku hayaa ummadda ilaahay naga dulqaado barreelka soo dhawow bal magaalada Muqdisho aadayna wariye gurbiye iyo qaabka loo xidhay ilaa hadda intaan xukayn nuur aad ma santa horta wariyaha Soomaaliyeed waxa uu ka shaqeynayay warbaahinta goobjoog ee magaalada Muqdisho goobjoog waa mid ka mid ah warbaahinada ugu magaca dheer Soomaaliya ka hawlgala gudaha Soomaaliya waxa la xiray shalay taariikhdu ahayd 14 bishan Abriil waxaana lagu xiray qoraal uu Facebook soo dhigay oo ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qalabkan qofka markii samabada ay joojiyaan neefta ay shaqeyn waayaan shaqada ay joojiyaan qofka lagu xiro afka qalad ventilator la dhaho inuu madaxweynuhu uu ka qaatay isbitaalka Martini oo dabcan loogu deeqay waxa jira warar xitaa sheegayay in wasiir dawlihii Hirshabeelle xanuunka halista u dhintay in laftirkiisa uu daryeel la'aan iyo oxygen-kii oo uu waayay uu meesha ugu dhintay marka wariyahaas markii bartiisa Facebook ayuu dabcan soo dhigay qoraalkaas markuu soo dhigay sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta goobjoog waxay sheegeen in habeen hore lala soo xiriiray xilli dambe oo booliska degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ay la soo xiriireen una sheegeen in wariyahaas looga baahan yahay in xarunta booliska degmada Hodan uu yimaado sida sharciga Soomaaliya uu dhigayo nuurow wixii ka dambeeya 12 maqribnimo qof in looga yeero xiro booliska sharcigu ma dhigayo taa bedelkeeda qofka 6 maqribnimo iyo wixii ka horeeya ee loo yeeri karaa oo su'aalo la weydiin kara ama la xiri karaa saas daraadad war-saxaafadeedka ka soo baxay isaga qasab loo yeero isaga xilli habeen hore loo yeeray war-saxaafadeedka marka ka soo baxay goobjoog waxay sheegeen inay isu diyaariyeen inay aadaan xarunta booliska in ka soo sharciyan xilligaas ay ahayd xilli khilaafsan xilliga loogu talagalay qofka in loo yeero kadib waxay dhahaan fariin kale ayaa nooga timid booliska oo ku aadan in berri subaxii oo shalay ahayd
14 Oktoobar subaxii inay yimaadaan xarunta booliska ee degmada Hodan kadibna war-saxaafeed ka soo baxay goobjoog media waxay sheegeen inay tageen xarunta booliska degmada Hodan subaxnimadii markay tageenna loo sheegay in wariyaha uu xiran yahay kadib sida warbaahinta iyo war-saxaafeed ka soo baxay goobjoog ay xaqiijiyeen waxay sheegeen in sababta loo xiray booliska markay tageen lagu sheegay in ay tahay warqad ama maaragtay ka soo baxday xeer ilaalinta oo dacwad ka soo baxday xeer ilaalinta oo wakiilka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u xiran yahay inta badan waxa loo haysta ay tahay qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ee ku aadan in madaxweynaha uu ka qaatay isbitaalka Martini waxa weeye qalabka waxa weeye qofka lagu xiro markii waxa weeye neefsashada ay ku adkaato ama maartay sababada ay shaqada joojiyaan si kastaba hata nuura wariyahaasi waa xiran yahay marka falcelin fara badan baa ka timaaday oo dhanka warbaahinta iyo dhanka siyaasiyiin u badnaa mucaarad oo ku aadanaa ama ay uga falcelinayaan xarigaasi tusaale ahaan markaan soo qaadano xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada mucaaradka wuxuu sheegay in wariyahaasi si khalad ah loo xiray loona baahay in xorriyadiisa loo soo celiyo madaxweynahana wuxuu ka codsaday ugu baaqay in qalabkii uu soo celiyo maadaama lagu eedeeyay inuu asagu madaxweynaha inuu qaato halka isbitaalka Martini uu ka qaatay sidoo kale xildhibaan isagana xildhibaan Maha Salaad oo isagana kamid ah xildhibaanada mucaaradka oo arintan ka hadlay wuxuu sheegay uu ku bilaabay qoraalkiisa madaxweyne soo celi qalabkii isbitaalka Martini aad ka qaatay sidoo kale wuxuu codsaday in wariyahaasi loo soo celiyo xorriyadiisa maadaama uu ku daray Maha Salaad in isbitaalka xitaa markii qalabkaasi la qaatay ee wariyahan uu soo dhigay xogtan la helay in mas'uuliyiin madaxtooyada ka socda ay tageen isbitaalka oo dadkii ay gabagabeeyeen oo xitaa ay weydiiyeen yaa sheegay in qalabkan la qaatay ilaa hadda anaga si madax banaan uma xaqiijin karno in qalabkaasi uu xafiiska madaxweynaha gaaray iyo in kale laakiin eedahaasi way jiraan oo maaragtay xildhibaanadan mucaaradkana ayagu ay ayideen oo ay adkeeyeen wariyahana uu wax ka qoray marka ilaa hadda falcelintu way socotaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete isagana wuxuu kamid ahaa waxa weeye dadka wax ka qoray waana ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiyiinta mucaaradka ee dawladda mar walba raadiya dolaal uu ka galo iyo meel uu ka weeraro marka wali falcelinta way socotaa wariyahana uu xiran yahay hadda warbaahinta goobjoog war-saxaafeed ka soo baxay waxa aad loogu cambaariyay xariga wariyaha waxay ku codsadeen in maaragtay xarigiisa in wariyaha xorriyadiisa loo soo celiyo waxa uu ku xiran yahayna ay tahay sharci darro loona baahay in xorriyadiisa uu dib u helo si uu hawlihiisa shaqo oo maartay dib ugu bilaabo marka saxaafadda iyo maartay wariyaasha Soomaaliyeed aad bay uga hadlayeen waan ognahay nuurow sanadkan bilowgiisii bishii Janaayo hay'adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waa tii war-saxaafadeed ku qabatay magaalada Nairobi caasimadda Kenya iyadoo markaas ku eedeysay dawladda Soomaaliya hadda jirta in ay saxaafadda caburin iyo maaragtay xadgudub fara badan lagu hayo marka waxay sheegeen goobjoog war-saxaafeed ka soo baxay in arintan ay ka mid tahay caburinta iyo maaragtay cagajugleynta iyo cabsigelinta lagu hayo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda iyo maaragtay afkaarta kala duwan dadka ay cabirayaan waaye laba su'aalood aan ku weydiiyo waa midda koowaad madaxweynihii qaranku in uu oxygen ka xado isbitaal ama ka qaato aad iyo aad sidee maangal u tahay midda labaad wariye Washington jooga aad iyo aad waa tinis u hanjabaysa aad iyo aad ku Soomaaliya jooga aad iyo aad sidoo ugu dhiiran karaa in maaragtay madaxweyne wax ka sheegay madaxweynuhu yiraahdo tuub buu noqon waxba horta wariyaha tusaalahaan hadda qaabka loo dhigay wariyahana qoraalkiisa uu dhigay ma ahayn wax maartay eray tuugnimo ama xaditaan laakiin wuu qaatay isagana dabcan shakhsiyan ma qaadan laakiin maadaama madaxweynaha dalka ugu sareeyay duu yahay oo qof mas'uul madaxtooyada ka socda oo wixii qaada madaxtooyada geeyo eedda waxay fuulaysaa madaxweynaha qaranka fuulaysaa marka madaxweynaha dabcan kulli hadda xaditaan ma ahan qalabkana waa qalab loogu talagalay dadka sababada ay shaqada joojiyaan ee neefsashada ay ku adkaato waa dhici kartaa marka cabsi madaxtooyada ka jirta oo xanuunkan hadii ku faafo way xanuunkan qofka markuu ku dhaco qofku wuxuu u baahan yahay in lagu xidho oxygen qofka waxa weey si uu magaalada markaas oxygen mayaan ya maya macnaha qalabka maadaama isbitaalka loogu deeqay hal oxygen bas maahan
wararka xitaa qaar waxay sheegayeen in xaarta xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha qaar inuu qaatay marka waxay moodaa dadkan mas-uuliyiinta naftooda inay u baqayaan maha salaadoo kale wuxuu yidhi madaxweyne cabsida adi aad qabto mid ka daran bay shacabka Soomaaliyeed haysata marka ma waxaa leedahay waa maangal in maartay xafiiska madaxtooyadu ay qalabkaasi qaateen wallahi ma xaqiijin karo marka la qiyaaso laakiin de qofku waa bini aadam marka cabsida dadka kala qabaan oo kale tay waxa weeye isaguna qaba marka de inuu qaato isagoo maartay naftiisa u baqaya waxba kuma aha laakiin madaxweynaha qaranku waa maadaama laakiin meesha ay madaxtooyadu dhibaato iyo wixii maartay cabsi ah in isaga uu badheero si shacabka Soomaaliyeed ay laakiin markaynu qiyaasno maadaama oo meesha ay head of state ki tahay oo madaxtooyada ay tahay meesha laga rumaysan karo in qalab isbitaal loogu deeqay ay madaxtooyadu qaadato miyaysan ka mangalsanayn inay madaxtooyadu qalab iyadu iskeed u leedahay ay keensan karto wallahi waa arrin qurux badan in madaxtooyada ay keensato qalab iyaga oo gaar ah oo ka duwan midkan isbitaalka Martiin loogu deeqay ee loogu talagalay dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta madaxtooyada ka baxsan oo kale isbitaalada la geenayo xanuunada ku dhacayo kale si loogu caawiyo marka hadiiba ay jirto waa arrin aan qurux badnayn oo nasiib darro ah oo wanaagsaneyn in mas'uuliyiinta dawladda ugu sarreeyay arrimo noocaas ah ay ku kacaan hadii aysan jirin oo ay tahay wax maartay lagu eedeynayo oo lagu masabidanayo oo aan waxba ka jirin iyadana de waa hawl kaleeto marka tusaalahan hadda marka aad fiiriso weriyaha oo kaleeto dacwada lagu soo oogay waxa loo isticmaalayaa baa qodobka 220 iyo qodobka 220 taasoo marka dhigayo qofkii maartay aflagaadeeya ama maartay bahdila mas'uul xil dawladeed haya in lagu qaado marka weriyuhu waa shakhsi dambi uu gali karaa waana la eedeyn karaa maxkamad la soo taagi karaa laakiin dabcan kolba waxay u baahan tahay in la xaqiiqsado warka uu wariyaha qoray qaabka uu sax u yahay dawladda lafsakeeda in shakhsi wariyaha oo waliba hal ruux aha isaga marka facebookiisa si shakhsi uu qoray ma ahan wax maartay warbaahinta uu ka dhax sheegay warbaahinta website-da ay leedahay uu ka qoray marka dawladdu in saxaafadda ay caburiso waa arrin lagu qurux badan yahay laakiin qofku haduu dambi galo kaleete waa la xisaabtami karaa waxa weeye maxkamadda la keeni karaa si dambiga uu galay wariye ka tirsan isla goobjoog laba maalmood ka hor wuxuu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in wasaaradda caafimaadka maya dhalinyarada iyo isboortiga Khadiija maxaa deeriye ay goobjoog oo dhan ka mamnuucday inay tabiyaan ciyaaraha Soomaaliya ka dhacay nooc dooni baa ahaadaan ku yar iyo ku weyn oo goobjoog oo dhan ay ka bangaraysa ma laga yaabaa in goobjoogta lafteeda fiiro gaar ay dawladdu u leedahay aad iyo aad goobjoog dabcan waa warbaahin madax banaan waana mid ka mid ah warbaahinada ugu magac dheer Soomaaliya marka marar badan dhalinyarada dawladda xitaa way shaacisaa oo ma ahan warbaahinnadan ama cabsada ama laga yaabo in intii la leeyahay kaleete dawladda say wax u rabto u sheega xubin madaxa dawladda kamid ah inta badan la yiraahdo laakiin waa nin mucaarad ah dabcan wuxuu ahaa Abshir Bukhari oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare marka kamid maahan dadka dawladda taageersan isaga maahan mucaaradna mucaarad ah way sababtaan waxa laga yaabaa marka in ay warbaahintan ay dawladdu ay u bartilmaameedsanayso maadaama ay tahay warbaahin madax banaan inta badan dhalinyarada dawladda salahan hadda waxaan xusuustaa mar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jirtay hal bil gudahood oo ilaa 3 safar laba safar oo Eritrea ku tagay midna Muqdisho oo ku tagay marka ciwaam waxay u dhan warbixinay soo qoreen madaxweyne Farmaajo oo waxa weeye salka dhulka dhigila way soo qoreen marka inta badan dhaliilaha dawladda iyo waxyaabaha markaas waxa weeye dawladda khaladaha ay sameeyso ay soo bandhigaan marka waxa laga yaabaa iyadoo maartay lalaa meel loogu soo gabado in la helay wada laga soo galo taasna ay keento marka in waxa weeye la dagaalamo ciilkii hore loo qabay talaabada hadda ay qaadeen lagula kufo marka dabcan wariyaashu waa dadka loogu talagalay way in waxa jira ay soo bandhigaan xogaa ah dawladuna marar badan dabcan iyadu ma rabto hadii marka badsu'aash kale aan ku noqonay hadii hanjabaadda nis ilaa Washington socotay kuwa xamar jooga miyaysan mudnayn inay iska yar gaabsadaan oo ay si xarig uga badbaadaan mise inay الدماء باورون نورو سوماليا ما كلا فيرو ملها ugu khatarta badan caalamka ee wariyaashu ka shaqeeyaan bay waxa weeye kamid tahay
sida aan xasuusano Amnesty International qoraalkay soo saartay waxay sheegtay in wariyaasha dhinacna aysan u rooneen maamul goboleedyada al-shabaab iyo dowladda midkoodna aysan u rooneen oo mid walba uu doonayo wariyuhu inuu ka hadlo waxa weeye dowladda raaliga ama maamulka halkaas ka jira uu raaliga ka yahay marka dee marar badan inaad iska aamusto wixii aan jirin aad soo saarto waxaa ka hor imanaysaa sharciga saxaafadda oo ah in qofku waxa jira uu bulshada la wadaago oo warka jira si xor ah laakiin haddii macnaha lagu xidhayo lagu caburinhayo oo ama maaragtay lagu cagajuglaynayo waa dhibaato iyada meesheeda ee taalla marka waan ogeyn tiinisa ka soo baxday ee wariyaha VOA Haruun Macruuf loogu hanjabay oo dad badan oo iyagana waxa weeye mas'uuliyiin iyo wariyaalba leh ay aad uga falceliyeen marka tan had talaabada dawladda qaadan waxay ka mid tahay talaabooyinka faraha badan ee wariyaasha ama lagu caburiyo xorriyadda hadalka waxa weeye dawladda hadda jirta marar badan lagu dhaleelo inaysan ogoleen qofka inuu waan ognahay xitaa xubnaha mucaaradka kale oo ogtahay in marar badan loo diiday in ay waxa weeye cabiraan afkaartooda siyaasiga ah oo ay hadlaan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo kamid ahaa dadka mucaaradka u waaweyn waa lagu weeraray gurigiisa waa kii mar uu rabo hotel inuu saxaafad ku qabto loo diiday meel laami mikrofoonada dhigtay marka aad fiirsato dawladda hadda jirta iyo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxyaabo badan ku kala duwan oo ku aadan qaabka mucaaradka loo dhaqmayo iyo wariyaasha dawladda walba way jirtaa dhaliilo ay leedahay oo dhanka saxaafadda ama maartay dhanka dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda laakiin haddana dawladda hadda jirta waxay moodaa in marar badan qofka ka soo horjeeda ay u aragto qof maartay qaran dumisa oo waxa weeye aan ka hadlaynin wax dalka dan u ahaa maartay wax dhibaato u wada sadartana loo baahan yahay in maartay afka la qabto la caburiyo marka waxa hadda kaliya siyaasiyiinta badan ay sameeyaan waa baraha bulshada kale oo ay maartay uga bixiyaan filcilin arrimaha noocan oo kale ah iyo in ay afkaartooda ku cabiraan marka waxaan leenahay dawladda Soomaaliyeed wariyaasha iyo saxaafadda waxa weeye yaan la caburin in ay hadlaanna waxa weeye loo ogolaado oo qofka wixii jira uu soo bandhigo haddii wariyaha uu dambi galana qaab sharci ah loo maro waxa weeye dambigana si cad oo la wada ogyahay loogu soo ogo shacabkana ha loo sheego waxa weeye qofku inuu dambigaas galo loo haysto aad baad maasantay ilkacsow dabcan waa sidaas waxoogaa caburin waa iska jirtaa oo in maaragtay ama laysu hanjabo kii aan la gaari karin loo hanjabo kii la gaari karana isaga dawaab la gaadhaayo hadduu dambi gale iyo haddii maaragtay wax aan dawladdu jeclaysanin uu ku hadlaba waa in la iska xidho waa iska macquul oo wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka howlgali jiray aan ognahay maanta inay banaanka ay ka wada jiraan ma arko badan hadda banaanka joogo oo Muqdisho say u hadli jireen aan u hadlino hadda macnaha wax walba cabsi la'aan macnaha xitaa caafimaad dareemaysa wax kugu jira in wax way soo bandhigto marka ilkaas laftiisa mar loo soo yarahan jabay oo leeyahay marmad Muqdisho iman marka dawladdu waxaan leenahay saxaafadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda wariyaasha aysan ku xadgudbin dastuurka oo ogoleynaya maartay si madax banaan oo xor ah ay u shaqeyso saxaafadda madax banaan wariyaashuna waxaan leenahay aysan khalad iyaguna intay xorriyadda hadalka ay khalad ka fahmaan aysan wax iyaga dambi iyo dhibaato u keenaya aysan ku dhaqaaqin ku dhaqmin sababtoo ah inaad shaqadaada garato shaqadaada ka soo baxdo iyo inaad maartay aflagaadooyin iyo waxyaabaha aan xaqiiqadooda haynin aad baahiso way kala duwan yihiin marka sidaa daraadeed waxaan sheegaynaa dhan anagu in madaxweynuhu qalab qaatay ama xafiiskiisu qalab qaatay iyo in maaragtay uusan qaadanin ma kala cadeyn karo sababta Muqdishona kama hawlgalno arrimahaasna ma aha wax aan anagu dabcan xaqiijin karo laakiin hadal haynta baraha bulshada ku jirta ayaan u soo qaadanay inay sidaa tahay wariyahaasi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Gurbiye idaacadda Goobjoogna ka shaqeeyana lagu xidhay shalay oo taariikhdu ahayd 14 bishan in ku jiray Abriil waxaan leenahay marka haddii wariyahu dambi uu galayna dambigiisa de hal cadeeyo hadduusan galina la soo daayo oo maaragtay aan lagu xadgudbin sharaftiisa saxaafadda madaxa banaana ha loo turo ayaan leenahay inahaasan kusoo gabagabeynayna barnaamijka arrintan iyo maaragtay alaabtan la qaatay ee maaragtay oxygen-kan anigu kulleyba shakhsiyan ismalihi madaxtooyadii oo awooda inay iyadu alaab keensato yaa alaab martini loogu deeqay iska urursatay كل مرتين موقتها وجوابها الدولة وإسبتال أي جار وكرنتي شوي ضدك حنون كان قبل
horeyna ra-iisul wasaare xasan cali khayre waa kii ugu dhawaaqay in lacag balaayiin doolara milaayiin doolara loogu deeqo loo qorsheeyey maaragtay corona iyo xaaladiisa aad iyo aad marka dowladdu iyadoo sheegtay in lacag intaa la-eg loo qorsheeyey haddana qalab isbitaal loogu deeqay bay sii qaadatay aad iyo aad anuu kolley logic ku jiro ilaahay baa og ilaahay baa ogaa marka laakiin arrin kolleyba hadday xitaa jirto xitaa hadday jirto arrin loojiga oo maskaxda bini aadamka durba sawiran karo ama rumaysan kara maaha marka waxaan leenahay haddaad qaadateena soo celiya haddaydan qaadaninna ciddii qaadatay ha la helo oo maaragtay dee kol haddii uu isbitaal ka maqan yahay aad iyo aad oo ciidan baa qaatay ciidan baa qaatay xilib ugu maqan yahay marka madaxtooyaha ku maqnaada meel kale ku maqnaada cidda ku maqan yahay waa in la helo ayaan leenahay bahalkaasi loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatadu haysato xanuunkan sida yar ee maaragtay dhibka yar ugu dhex faafayo hadda nin aan saaxiibanahay baa saaka intaan studio wali soo galin baa wuxuu yiri islaan aan qaraabanahay baa Muqdisho shalay ku dhimatay buu marka waxa dadka eelga markaan wacnaysa u dhimataan waxay yiraahdeen inuu neefta ku dhigtay aad iyo aad marka waa un calaamadihiisa hadda neef u dhagan waxaan daarto waa calaamadihiisa marka dadka inta hadda la baaray ama la ogaaday waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay inta kale isbitaal tagin guryaha ku dhimanaysa aad iyo aad marka ilaahay ha naga dulqaado musiibadan inahaas aan kusoo gabagabeynayna waa nuur iyo bareel kacsi oo idinku dhaafaya guul iyo gobonimo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu